nafta waynu qaybsanaynaa sida loo qaxaynu barannay sida loo dhiftoodaynu barannay sida looga kabtaynu barannay kartidaasina waa karti aynu leenahay shacabigeennana aynu ku ambaliyeynayno maanta mar kale waxaa dhacaysa dooxii weynaa ayay dadkii yaallaan mana aha meel lagu sii hadlayn karo guddiyada gacanta ku haya arrintan iyo injineerada halkan taagan waxaanu ugu yeedhaynaa iyo xukuumadda dhexaba dadka in si dhaqsaa dooxa looga raro dhagtar cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waxaanu maanta ku wehelinaynay socdaal uu mar kale ku yimi halkan isagoo dadka la qaybsanaya duruufta haysata iyo masiibada dhacday raadkii ay ka tagtay oo aynu dul joogno maanta waxaynu taagannahay xabaal weyn waxaynu taagannahay bartamihii hargeysa waxaynu taagannahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Soomaaliland magaalooyinkiisa waaweynba tii soo marta tii ugu weyneyd dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani laakiin sidan may ahayn dowlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay gubasho tan ka foolxun baa ku dhacday dadkeeduna fitir faatir buu noqday waana sababta ay dadkani adkaysiga intan lee ku barteen tii ugu weyneyd tii 49-kii suuqun baa cidloobay dayuuradina ma jirin gacan nacasnimo iyo dhexdeenno duqoniima ka dhacday ayuunbay ahayd maanta ayay masiibadii ugu xumayd taagan tahay marka hore wuu naxayaa qofka qalbiga jilicsan wuu ooyayaa marka uu soo dhex maro dadkeennii oo bacadka wadhan weli karti leh awood leh isku kalsoon iimaanka ku jira iyo diinta islaamka iyo ilaahooda ay aaminsan yihiin dartoodna subaxay gubteen subaxii ku xigayba u soo shaqo tegey shaqadoodiina mid waliba halkii uu ka bilaabay kii wuxuuni ku adhsanaayeen iyo kii wuxuun soo amaahan karay kii faramadhanna halkiisa in lagu quudiyo ay inta kale dadaal ugu jirto oo caawa nafta waynu qaybsanaynaa sida loo qaxaynu barannay sida loo dhiftoodaynu barannay sida looga kabtaynu barannay kartidaasina waa karti aynu leenahay shacabigeennana aynu ku ambaliyeynayno maanta mar kale waxaa dhacaysa dooxii weynaa ayay dadkii yaallaan mana aha meel lagu sii hadlayn karo guddiyada gacanta ku haya arrintan iyo injineerada halkan taagan waxaanu ugu yeedhaynaa iyo xukuumadda dhexaba dadka in si dhaqsaa dooxa looga raro oo meelo kale oo ku meel gaara loo geeyo mar walba hadh iyo habeen waynaga ilaahay baryayna waana xilli roobaadkii aynu ilaahay uga barannay inuu roobdo mar kalena daad baa qaaday caqli xumay inagu noqonaysaa waa in la geeyaa dhul kale oo ka agdhow suuqan halka ay ku ganacsan garanayaan waa suuqan iyo agagaarkiisa un waana la helayaa meelo xarumaha dowladdu leedahay oo bannaan oo fara badan oo dadka la geeyo oo ay si meel gaara ugu sii ganacsadaan intaa inta ka horreysa meeshan aynu taagannahay waxay ka kooban tahay 4 qaybood dadka masiibadu ka soo gaadhay anigu waxaan ka mid ahay kuwii ilaahay u suurtageliyey markii dibdhaska la dhisayey inay mas-uul ka noqdaan dowladda hoose mid ka mid a wasiirkii daakhiliga ee u dambeeyey waqtigaa wuu joogaa maayaradii magaalooyinka dumay ama magaalooyinka dalka lagu soo noqday qaar ka mid a oo cabdalla ka mid yahayna halkan uu taagan yahay anu maayar ku-xigeenkii cali asad baan ahaa maxamed xaashi cidmi ayuu naga horreeyey oo maayar ahaa waa kuwii bilaabay baanu nahay dibudhiska maanta halkan la joogo ee sameeyey inta uu ka kooban yahay dadka qaxayna imakaan idiin sheegaya ama dadka barakacay waxay ka kooban yihiin dadkaasi magacyay kale leeyihiin dad ay ku jiray oo jadka jad iska dhexleeyey dhismaha weyn ee ay dowladda hoose leedahay maaha dowladdu dowladda hoose leedahay oo ka koobnaa sariibad iyo oo khudrad iyo hilibbaha lagu iibiyee iyo qaybtii weyneyd ee bacadlaha qaybta kale waxaa la yidhaahdaa bacadyaal waa dad subaxii soo ka lahaa kaariyoonkooda ama wixii kale weelay dul saaranayaan alaabta iibinayaana habeenkii bacd ku dul xidha oo kaga hoyda qayb kale oo saddexaad waa qayb hadh kiraysata hadhka ay kiraysteen ama waddo horeha ku yaallo
oo dalad ha sameysto ama aqal dhisnaahaj ku jiray qaybta kale ee muhiimka ah waa dadkii ilaa intii Hargeysa jirtay dhismayaasha meeshan ku xeeran lahaa ee iyaguna ama iyagu ha ku ganacsadaan ama ha kireeyaan dhismayaasha iska lahaa intaas oo qof ayaa u baahan maanta in aynu u sameyno meel ka duwan meeshii hore oo ay ku iloobaan xanuunka soo gaaray hadii markiiba kuwii lahaa xaq bay u leeyeen oo cid kama qaadi kartaa dhismayaasha sharciga lahaa ay dhistaan ama loo dhiso hadii kuwii harka ahaa dhisma cusub oo soo kordho wax laga siiyo hadii kuwa ku xiga ee bacadyaalka iyagana wax laga siiyo hadii sariibada oo aad ugu yarayd suuqa weyn ee Hargeysa oo inta hilibka lagu iibiyo ay yarayd oo inta khudradda lagu iibiyo ay yarayd oo miisaska ay u baahan yihiin ay ka badan yihiin inta ay imika haystaan loo kordhinayo haddaynu dabaqyo dhisayno iyo haddaynu dad cusub ku soo kordhinayno waxa xaq u leh dadkii cadceedda ugu soo samray dadkii guryahooda ka dhistay dadkii hore ugu ganacsan jiray wixii ka soo hadha dawladda hoose ayaa u qorsheyn doonta cidda muwaadiniinta ee xaq u leedahay mid kalena dadkeenna waan uga digayaa waan uga digayaa meeshan cid gaari ma laha qolo ma laha qolo nacabi ma jirto qolo u gaar ah oo jecelina ma jirto meeshan waxaa leh Hargeysa oo dhan weliba maanta dadka ku barakacay ku cayroobay reer Hargeysii hore oo kaliya ma aha ha ismoodina idinkoo kaliya meeshan waa caasimadii dalka suuqana waa suuqii ugu weynaa caasimadda dalka laxa jeclaa dhammaanteen inaga haysa inaynu dhammaanteen u wada oyno inaynu dhammaanteen u wada dadaallo inaynu dhammaanteen qalbi isku mido dib ugu dhisno ayaa loo baahan yahay ee aynaan inagu isriixriixin taa dadka ku dayacmaya mid kale waxaan leenahay musharaxu imika mar dhow uu guddoonsiinayaa guddiyada halkan dallaayado waayo dadka ayaan aragnay baahida ugu weynay maanta qabaan waa cadceedda ay yaalaan waxay isaga dhigaan cadceedda iyo biyo ay ka badaan kuwa biyaha iibiyana waxaan leenahay kartoonno biyaa subaxii la kaalaya oo deeqa oo idinku aad ku deeqdaan oo u qaybisaan dadka qofkii laba midhba intiina keentayna waa ku mahadsantiin shirkadaha hore dalladaha u keenayna way ku mahadsanyihiin kuwa aan weli keeninina dalladaha la soo gaadhaan oo ha ugu deeqaan muranka kale ee la sheegayo ee la yidhaahdo meel baa la isku haystaa meel la isku qabsan karaa ma jirto dowlad baynu nahay shuruuc baynu leenahay shuruucdeenna dalka ku ixtiraama dowlad hoose iyo dowlad dhexba mid waliba inta ay ku leedahay ayunbay qaadanaysaa meeshanna if iyo aakhiraba ilaahay iyo sharcigeennuba wuxuu ku og yahay golaha deegaanka ee la doortay dowladda iyo xisbi mucaarad iyo cid kastoo kalaba waa inay gacanun ku siiyaan wixii laga qabanayo annaguna musharaxu madaxweynuhu wuxuu hadlay shalay maanta wuxuu diyaar u yahay oo uu shalayna ugu baaqay dunida iyo dadkaba inay ka qayb galaan mar dhow waan ogahay inay odhanayaan deeq muxuu siday musharaxu imika waan idiin sheegayaa musharaxu deeq wixii uu siday markuu qof yahay waxa ka weyn horta marka hore isagoo dunida iyo wadani iyo shacbiga Soomaaliland oo dhan ugu dhawaaqay oo ugu qayliyey in ay halkan waxay dadaal hayaan geliyaan marka labaadna si shakhsiya wixii uu kaga qayb galayay iyo xisbi ahaan munaasabad kale oo ka duwan tan oo Ilaahay hortii ah ayay ka dhacaysaa ee ma aha mid aan uga baahayn tahay dadkiisa uu calool xumaaday mid isaga loo weydiinayo wax ma aha waxaan intaa ku soo ururin lahaa ilaahay hay meeshan iyo dadkeenna horta marka hore waan ku ambaryaynayaa qalbi adeega iyo samirka ay samreen ee ilaahooda ku xidhmeen marka labaadna xanafta yar kuwa dhex dhigaya waxaan leenahay waar ka daaya kuwa kale ee damac ka dhex geli kara inay masiibooyinka had iyo jeer qaar baa isku dayay inay ka dhex faa'iidaane masiibada halkan faa'iido kuma jirto maanta kuma jirto meeshii kale laga dhex baadi doonayo ha laga baxdi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu